هلو هلو، السلام عليكم. ها وحنو صغل هي روح هذا لان بدنين وكو صغطة دورة سومالان يشعب سومالان ما هو تلقن كسلام اياه قدية دبت بملك ساجوكتان ورويد عبد فارح ريسا كانو صغل وحوية لان يربضان ومقالة اذا كتر سامبرعو وربرعا dibadaha ku maqan ayaan riisankooda soo galay hadda riisanka aan soo galay waa halkaas waxaan soo galay inaan la hadlo Soomaaliland priya waxaan ka dhamaan weynay jeegan wax leeyahay jeeganti aad iyo aad hortiday konta ku wajirtay jeegantani waqtigii la qaatay dowladnimada aanu Griiska qaadanay laakiin riisan baa ahayd waxaan ma dad inay guleen gaabay bay ahayd anu ma joogin waqtiga dadii ugu dhahdeen waxay ahayd dad xamar u socday odayaasha reer miyiga aha iyo qoladan saacad buusay barjacada oo yiri anagu jeegan baanu ma rabno xamar inaan raadno oo markaasna uu qabsay madaxweyne la rabeen laga dhigo Michael Mariana laftigiisa dadkiisa kaan anagu caawo soo galay waxa weeye Soomaaliland waxaan wada jeclaa wadalkaygii laakiin madaxweynaha Soomaaliland waxaan u sheegayaa inuu dadka ka shaafiyo because waa muraayadi mid xisbadeena ama maxa xisbadeena saddex xisbi ama shacabka Soomaaliland isaga muraayadi waa Muusebe Cabdi isaga la doortay isaga Soomaaliland maalinka maanta ay u dooratay madaxweyne laakiin waxaan jeclaan lahaa madama nin Sacad Muuse ah oo iska maartay desperate aanu haysta kaaso kale oo ka qudbaday meesha oo intuu tagay nin habar jecel oo rindoodo la saarayo cumaamada suldaan laga dhigayo intuu meesha tagay ka qudbaday oo sheeko looga baahnaayo meeshaas waxa jeclaan lahaa madaxweynuhu inuu afaarahaas ka hadlo oo ka qudbadeeyo oo yiraahdo anigu muraadi baan ahay wax jeegan leedo ma aaminsani anigu waxaan ahay Soomaaliland madaxweynahoodii waan ku aamusin oo dadku marka ay bogsadaan caloosha haddii aan hadlin oo qofka bilaadanka sidiisaba aanu wax calooshiisa ku jira aanu soo saarin ma bogsado bogsashada kaliya ma karta wax weeye inuu ku hadlo jeegan wax leedahay inay jirin dadka Soomaaliland ay yihiin dadku isku mid bar iyo galba isugu mid yihiin ayaa marka uu madaxweynuhu hadalkiisa iyo oraahdiisa uu ku bogsiyo ummadda Soomaaliland madama isaga la doorto muraadi yahay madaxweyne ummadda Soomaaliland uu yahay oo isaga la doortay waa inuu bogsiyaa ummada xaruusanaysa ee ka xumaatay arintayada waa inuu afkiisa ku bogsiyaa waa Paul Chesna oo yiraahdaa Paul Chesna siinayaa dadka qaladka saadiku hadlay Samson markii hore uu hadashay oo siiraya fadhiya habartii Samson marka waa inuu yiraahdaa anigu ummada Soomaaliland bari iyo galbeedka jooga ayaan anigu madaxweynaha ahay muraayadi saaxay jeegan wax leedana ma jirto wadanka Soomaaliland simple inta sidisha haddaan oran karayn de madaxweynuhu taas shan yu weeyaan waa ka xumahay haddaan taa oran karayn inta soo qudbadeeyo oo aan oran karin ummada Soomaaliland bar iyo galbeed aanu madaxweynaan u ahay jeega wax leedan aanu kuma maamulayo jeegan ina ma jirto taas aanu sugeyna haddaan qurba joogta Soomaaliland ama dadka igala soo hadlay dibadda ama igala soo hadlay Kuwait ama igala soo hadlay Burcaba ama meel kasta Soomaaliland joogtaba marka anigu taasan aaminsanahay inuu taa ka hadlo sababta waa mid meesha ku jirta waa mid lagu kala calo bogsanayo waa dadku way qaylinayaan waa dadku way ka xumaadeen dad badan baa ka xumaaday dad badan baa walaalahooda samta lagaga dilay dad badan baa ilmahoodii ku waayay dad badan baa dhibaatada soo martay Soomaaliland oo dhan soo martay marka wadanka jeegan maaha madaxweynuhu jeegan maaha madaxweynuhu waxa weeye ummada Soomaaliland waa inuu ka hadlaa waa inuu qudbadeeyaa wada ka bari joogay ka gudbada joogabaan oo madaxweynaan u ahay jeega wax la yiraahdo ma aaminsan muraad dalka waan ahay that's the important thing and wax kale aan sheegayaa oo kale odayaashan cumaamada wataa ama suldaanada faraha badan way nagu bateen aad bay dalka ugu bateen waa odayaal dee maskaxda kombiyuutar ka shaqeyn karin oo jaahiliina
war oday jaahil oo cumaamada soo qaatay midii oo dhalinyaro markii isagu cumaamada soo qaatay leey suldaan weeyaan seebu ku noqdaa suldaan marka waxa weeye jahlimadaas ilaa laga joojiyo suldaamadu waa ku xalay xamriga geeyay shalay xalay calankayga ee adduweynaha ee madaxweynahaygu la kulmay kanadi maraykanka madaxweynahoodii ee uu ciga la kulmay ilaa republic somaliland yaa ee ingiriiskuuga ee fudaydka halkaa laga geeyey calanka soomaaliya la geeyey muqdisho soo soomaaliya iyagoo waxay gudaan iyo waxay yihiin iyaday dadka cunaan iyaday dadka liqaayan warhoy waanayna liqeen watisha laga geeyey taana anigu runtii waan cambaareynaya odayaasha cumaamada xidhan jaahiliinta ee badowda ah oo iyagoo macawisahoodii cumaamada xunxidhan halka xamriga geeyey calankayga ee maanta dadkaygii lagu xasuuqay ee maanta yacni dowladnimadeedaan sugaya maanta aan filanayo inaan helo aan dagaal u galay maanta oo loo dhibaatooday oo dhibaato midhan kasoo baxday oo dadkii maaragtan maanta qaxooti noqdeen oon weligay anagoon weligay ka imaan lahayn qaxooti ku noqonay dabad oo qof kastoo somalilandina qaxooti noqday maanta anigu waxaan rabaa waan jecelay oon sugayaa inaan dalkayga maalin karmata somaliland adduweynaha laga iibgeeyo oo lay sameeyo aqoonsigayga aan helo xamar hadday saxiix weydana ay saxiix waayaan koonfuri xuduuddeedana waa soo xidhee hadday saxiix waayaan de markaana dagaal baynu ku xignaa hubun baynu gadano de waynu la dagaalamay marka adduunka ayna ogaadaan sidaa la taliya iyo etoobiya ay u xasuuqday la taliya etoobiya u xasuuqday ayaa layna xasuuqay mitaa la ilaawi karana maaha qof ilaawi karana maaha iskuwada jir gacmowada jir wax ku gooyaan wax dagaal baynu ku jirnaa dagaalkaynu ku jirnaa anagoo sin u goosan lahayn weeyaan umadda reer somaliland waxaan ka codsanayaa wax jeegaan ilaada inayna jirin waxaan ka codsanayaa wiil iyo walaalkii inaan wada nahay kulligeen somaliland oo dhan hal reer aynu wada nahay kulligeen bari iyo galbeed walaalayaal shaydaanka iska naaraa weyaan shaydaanka layska naaraa anugu koonfur ma aaminsani qalad baan shalay u tagnay qaladkaygana waan saxayaa maalinkan maanta waxaan isku darsanaynaana ma jirto waa dowladaanu jiraan nahay ayaan aaminsanahay naagtii aadaysa ee dee halkaa u nin dooranaysa ee yaa culay u raadsanaysa hadda iyaday u jirtaa somaliland ma quseyso ninkii culay u dooranaya koonfurna dee annagana ma quseeyo walaalaya waxayna sheegaya somaliland waa mid waana geedka go-an aqoonsigeedu cidcid ku qasbi kartaa cidna ma jirto oo reer shacabka waa la weydiiyey somaliland haddana waa lagu celinayaa maalinkan maanta qof walba noobu yiri south soomaaliya orahdana shicibka iska leh qaynuunkana shicibka iska leh dowladduna waa shicibka marka meel aan isku noqonayna aniga iyagu oon wax ku darsanayna ama aan wax isku darsanayna ama aan isku mid noqonayna ma jirto haddii lacalla day wanaag keenaan oon kala seexano isu sharaf leh xinnimo iyo xaasidnimo aanay wadin qadaad weyn anagu kol iyo kor iyo hoosba waa geerka go-an waa geedka go-an aqoonsiga iyagu waa geedka go-an dowladdayadu waa geedka go-an somaliland waa geedka go-an inaan calan yeelano oon embassy imika waan leenahay aqoonsi aan helo maadaama reer miina geeya cumaamad xumoona maanta waxaan ku leeyahay kuwa cumaamada jiidaya odayaasha uraayo shalay baad hodeen maantay hodi maysaan ma fahanteen maanta nama hodeysa ama cumaamadii macawis xun soo qaata ama garka soo casaysta wax layna ka weydiinaya noocinaas oo miilo waxaan u diraya age care wax la yidhaahdo ma fahanteen wax laynin ka weydiinaya ma jirto dagaalka idinka ooga buuqa idinka ooga qabyaaladda idinka ooga dhibaatada soomaaliland idinka ooga shanta dambe soo socotana waxaan sugaynaa inay ay noqono shanta dambena aynu doorasho xalaal aynu galno oo sharaf leh oo xusbadeena aynu badsano oo saddexda xusbe aynu sii kordhisano oona xusbiyo badan aynu samaysano oo qaar iman doona greenka oo kale hoos iman doona xusbiyada waaweyn samayn garan oo markaana sida maraykanka oo kale iyo dabada aynu joogno greenka oo kale haddii ay kuraasada ugu shubo xusbiyada kale ka helay insha allah billahi kariim waxaan rajeynayaa u cid inay soo baratanto wadana inuu soo baratamo oo weliba aanay ahayn
odayaashii hore aan soo noqonay retirka waxaan anigu jeclaan nin siyaad baro u soo shaqeeyay ama dawladda siyaad baro u soo shaqeeyay inuu dalka Soomaaliland madaxweyne ka noqon future-ka dambe oo noqdo nin aan siyaad baro ofiskiisa habeen ka soo shaqeeyay dawladdii hore xamar habeen ka soo shaqeeyay ayaan waxaan rabaa ofiska Soomaaliland ee xisbiyada inay u bartabaan aanan nin Soomaaliya ka soo shaqeeyin oo madaxweyne ka noqdo Soomaaliland hadda waa xweeye Muuse Bihi Cabdi shanta dambe haddii ay ka dhigo waxaan rajaynaynaa nin dhalinyaro ah 45 45 47 48 is okay somebody garan even 50 dhaha is okay laakiin waa inuu kursi ku soo fadhiisan South Somalia aanu meel kaga soo shaqeyn qal iyo buug xamar aanu weligii gelin aanu ka soo shaqeyn saasaan ku dadaalaynaa insha Allah billahi kariim inta subay ni sheegayay reer Soomaaliland oo wasaaxanaya imi waqti dambe I love you too much dalkeena ilaahay inoo hagaajiyo hodanka ah dalkeena barwaaqo fadhida caafimaad ba fadhiya anigana waynu beeran doonaa beerahana waynu sameysan sandaqadaha waynu guri dadkeena daarayn u doonaa future-ka waynu iska fikirnaa waynu dalkeena ka fikirnaa waynu buuq samayn waynu oday xor isku keendirin waynu one nation Somaliland noqonaa one nation Somaliland wasalaamu alaykum.